markana Soomaaliya macaadka cilmi baarista ee Heritage ayaa warbixin uu soo saaray walaac kaga muujiyay hannaanka ay u socoto doorashada dadban gaar ahaan tan golaha shacabka ee haatan ka socota Soomaaliya waxyaabaha walwalka laga muujinayo waxaa ka mid ah in musharrixiinta qaar loo diiday kuraastii ay u tartamayeen jiitanka doorashada iyo in xitaa la ogaaday in doorashadii aqalka sare ee markaasii la soo dhaafay ama dhacdayba aanay u dhicin qaab tartan ah oo dad badan aanay ku tartamin sida la sheegayo mas'uuliyiinta macadka Heritage waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu ay leeyihiin mas'uuliyadda waxa dhacaya iyadoo laga digayo waxa ka dhalan kara hadii sidaan ay wax ku sii socdaan hadaba madaxa macadka Heritage professor Afyare Cabdi Cilmi ayaa iga waramay walaaca ay qabaan iyo waxa ay ku saleeyeen process ka hadda jira waxaan aragnay markaan fiirinay heshiisyada iyo markaan fiirinay hadda qaabka wax soo dhaceen waxaan noo muuqday walwal ah in ay uga duwan tahay kuwii hore oo la soo qaban jiray yaani laba haba waaweyn midda koowaad waxa waaye kuwii hore oo la soo qaban jiray dhinaca xalaalnimada kala mid waayo dad waa doorasho dadban bay ka wada yihiin doorasho dadban sideeday dhaawac u qabtaa markay noqoto dhinaca xalaalnimada laakiin kuwii hore natiijadooda waa la isla aqbali jiray oo dadka ay ka dhaxaysaa way isla aqbali jireen wayna tartami jireen marka labadii ayaa meesha hadda noo muuqatay in dib ka jiro in tartankiina meesha ka baxay isla aqbalaadii natiijaduna marka ay su'aal ka iman karto maxaad ku saleysaan marka walaaciinan aad hadda ka muujinaysaan sida wax u socdaan actually saddex arrimood ayaan ku saleynay tan hore waxaan ku saleynay nimanka maamulaya doorashada oo aad iyo aad u daahinayay si ula kacana u daahinayay proseska yacni wax loogu talagalay muddo yar inay qaataan hadda 14 bilood kor u hayay runtii arrintaas ayada ah oo haddana tafaariiqaynaya dhib baan u aragnay talabaad waxaan kaloo aragnay od natiijo aan hayna ah in 14 kursi oo aqalka sare habkii loo maamulay san tartan uusan ku jirin oo intooda badan marka dhowr laga reebo intooda badan yacni aan lagu tartamin tan saddexaadna waxaa noo muuqatay ay ka muuqataa ayaduna heshiiskii ay galeen qolada wadatashiga August 22 ay sameeyeen oo ay ku xalaalaysanayeen mashruucan ah hadda inay ayagu ergada iyo odayada iyo waxa dhan go'aan ka gaaraan iyo sida oo hadda u bilaawday oo badde ayaduna hadda muuqataba marka arrimahaas anaga waxaan walwal bayna galiyeen waxaana u aragnay inaana loo baahneyna marka laga soo tago in aad sheegtay in waxa idin muuqda adinku hadda aad walaac ka muujinaysaan ma jiraan wax cadeyma ah oo aad haysaan oo aad leedahay hab qaldan ayaa loo maray doorashooyinka ha ahaato tii aqalka sare ama tan golaha shacabka cadaynta hadda ugu badan waxa waaye annagu hadda waxaan idhi tartan ma dhicin oo tartankii ayaa qolada maamulaysa intooda badan kuraasta dad badan oo rabay inay tartamaan ayay u diideen inay qoraan oo liiska ku qoraan walow ee sharci darraba iska ahay taa laftirkeedu marka taasina dee hadda cadaynteedu waaba meel walbay ka muuqataayo dadkii loo diiday baa hadlayay oo dee tartan inuu na dhicinna dee waaba ma arkaysay maalin walba inta la yimaado waa tanasulay hawshaas ay iska socotay marka taasi hadda way muuqataa dood malaha sida hadda wax u socdaana waaba si oo dhaaftay runtii xadkii la yaqiinay hore oo xataa awal wax gacmagacmaysigaan waa yaqaaneen qolo kastoo meesha maamulaysa laakiin hadda si oo aad u cadayuso dabcan dhinacyo kalena sida doorashadu u socoto ayay walaac ka muujinayaan marka hadda waxa dhacaya doorashada ku gadaaman mas-uuliyadeeda ayaa iska leh annagu hadda waxaan culayska saarnay golaha wadatashiga ee hadda mas-uulka ka ah mashruuca doorashada maamulada gobolada iyo prime ministerka ayaa mas-uulka ah hirgelinta doorashada hadda wixii meesha ka hagaagana ayaga kula sumcad wixii ka halaabana ayagay hoos tagaysaa oo qaadanaya mas-uuliyadeeda marka mas-uuliyaddu hadda ma qaybsan ugu dambeyntii haddii doorashadii marka sidaan ay ku sii socoto maxaa ka dhalan kara wallaahi annaga walwalka ugu badan ee noo muuqda ee cabsida leh waxa waaye in natiijadii meesha hadda cid soo baxaysa waa wax kale laakiin adhowta haddii natiijadii lagu murmo oo natiijadan ma aqbalsanin iyo ma yeelaynay anagu dowlad kalaan dhisaynaa iyo mid kalaan annaga
annagu iska tagaynaa iyo waxa haday ka timaado horta meeshaas culays baa ka imanaya waxa kale oo anaga hadda noo muuqda hadii processkan uu jiitamo uu gaaro sanad soo socda horaanteedana ayadana waxa iman karta waxyaalo xilliyo loo baahan yahay deadlines waxa jira la misgareyn karo oo keeni kara xataa xogaa yaraayo hore loo sameeyo deen cafiskii waxa ku saabsanaa inay meesha ka baxaan waxa kale oo walwal badan ugu haya in qabaailka dhaxdooda laftirkooda ay ka dhax bilaabato maareynta qaybsanaan iyo colaado ku saleysan kursi anagu runtii mar walba waxaan ku celcelinaynay mushkiladeena colaadeed ee Soomaalidu doorashay ka bilaabatay iyo powerkii oo la maaray waayay Soomaalida eliteeduna wuxuu colaada uga bixi karaa dalka marka ay go'aan ay isla aqbalsan yihiin oo ay ixtiraamayaan ay iskala gaaraan sida loo maamulayo maareynta xukunka misalada xukunka ah misalada awoodda siyaasadeeda Professor Afiyare Abdi Cilmi oo markaasi madax ka ah Macadka Heritage oo kaasi aha oo ii warramayay qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC da ayaa aragtidooda qodobkaasi ka soo dhiibtay Falastiin Khalif Yusuf oo joogta magaalada Muqdisho waxay leedahay walaac laga muujinayo hanaanka doorashada ee aqalka haddan wax laga qaban waxay markaasi ay shaki gelinaysaa in dalka ay ka qabsoonto doorasho cadaalad ku saleysan waxaase loo baahan yahay leedahay oo looga baahan yahay gudiga doorashooyinka in arrinta xil gaar ah ay iska saaran sababtoo ah iyaga ayaa mas'uul ka ah